لبيه صوت أم لحوينها سومالي لان لقولا هدلايوه أيي كوحدة حديقها جيس كسو سارين كواسي وبرها بلشدة سوين وقبصدي وحنا كم بدا يريدو دي سيسكي عقال تاقي سيلان يو كورو قاضي آدقو نسيطا دياشي صول بري حقات جيسي سحانو دفاع قررنا مسيديتن ميل ديو صوبح با يو هستا كاري واي إريادي دي كم ديهين دالكو مانتا وما باهنا كيلي جيس نمبا حورو طلب يكسل لغوايي بيني هم باتيمي لغو بري نغباي دلن دور ريغن سوغان تا هيد دقال كا كامبين كلغو جلي يوه ايه دادكو كوكال عرقتي دوين هدابا محاي كوكال دوين هين لبادا هي صوت محاسا كياني كوه دا حدقاه جيسكو اني كسو هرچيستان حكومة دا سومالي لان محاي سيهين معارض كي محافظ كا سومالي لان ايها تن هردن كا اذاق دح مرايا خلدات كا ايلي هين ايه سامين ايه قران نمادا سومالي لان ايه وحل ودلي ورمحين تهلن ايه ينو كفال قينينا قد بداسي كوحدة حدقاها جيسكا وكردس نايد مقالة دهر جيسا اي عاصمة دا سومالي لان عالم كودونا وكبب بنا يي مرقيقا سومالي دا اوضان ايا مدوين كيو قدن بيسي او خوصو بعكويمي مركي اي سواب بحين كو حق هلي او اي دادكو سيوين او تاقيري يين كواسي او لغو بدلي عدكو دي حدقاها جيسكا فنانين تان ايا اها كو قرن كودا دهر دحادو اسيدا وكالان او قاضي هاسيهي او بدنا او قونا سامين تا بدنا balse gadaalkii ugu dambeeyay xukuumadda Soomaaliland ayaa ila wareediyo hoose oo ay xuquuqal heshay sheegayaan inay ka goysay mushaharkii ay qaadan jiray taasina ay sababtay inay mucaarad noqdaan oo ka soo horjeesteen xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo inkasta oo aanay ahayn hadii mushaharkii laga gooyay inay kalifto mucaarad ama muhaafidnimo balse marka la eego xaqiiqooyinka gudaha Soomaaliland ka jira qaranka ayay waajib ku tahay inu ilaashado dadka labeenta ah ee kaalmaha adag ku jira sida fanaaniinta wariyayaasha iyo haldoorka kale ee qaranimada iyo ilaalinteeda caanka ku ah ama se suugaanta ku gudbin kara fariinta ay sidaan fanaaniinta xidigaha geeska ayaan haatan meel fog tagin ee waxa ay ku biireen mid ka mid ah xisbiyada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland tanina waa xuquuq iyo xurriyad uu leeyahay muwaadinku inuu taageero cid uu isagu doonayo hadii aynu gudubno laba heesood oo ay darandoorri u soo saareen fanaaniinta ayaa heesta hore waxa ay ka hadlaysay soodimaha ay Soomaaliland soo lumisay saraakiisha kaga jira xabsiga magaalada Laascaano iyo jabkii ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay la kulmeen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023 iyadoo lagu dhaliilayo khaladaadkani dhacay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi balse erayada tan saameynaya haykalka dawladnimo iyo qaranimada ayaa dad badani ay si weyn uga soo horjeesteen kooxda xidigaha geeskana lagu dhaliilay ciidamada qaranka suurdimaha iyo xuduudaha ay Soomaaliland leedahay iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ka ah lama taabtaan mucaaradka iyo muxaafidkaba mana noqon karayaan jaansiya siyaasadeed oo cod lagu raadin karo sida oo kalena suugaan lagu gudbin karo hase yeeshee xisbiga qaranku waxa uu soo bandhigi karaa waxyaabaha uu qabanayo iyo sida uu kan kale uga duwan yahay haddaba xeel dheereyaasha siyaasadda qaranimada ah iyo loolanka saaxiibtinimada ee dimuqraadiyadda falaqeeya ayaa sheegay inay laba khalad oo waaweyn leeyihiin labada dhinacba dhinaca muxaafidka ayaa kow waxa uu ah qodobada ay ku ololeynayaan difaaca qaran dhacdadii magaalada Laascaano ee 2023 iyadoo wada dacw badan looga tirinayo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan ereygani maanta u haboonayn inay ku gasho ololaha maadaama oo aanay cod badan ku helinin oo ay jireen su'aalo ka taagan 25kii ogos ee 2023 oo aanay ilaahay haatan shacabka uga jawaabin dhinaca mucaaradkuna inay ku digtaan ciidamada qaranka iyagoo cod ku raadinaya suudimaha la soo lumiyay maadaama oo ay qaranka ka tirsan yihiin xisbiyada iyo xukuumadduba ayaa iyagana ku noqonaya meel ka dhac siyaasadeed oo ay cod ku lumin karaan hooyada maanta magaalada Laascaano uu ku xidhan yahay inankeedii ee suugaanta daradooriga loogu diganaayo ayaa codkeeda ka fiirsanaysa hirdanka dhinacyada dhexmaraya hirdanka dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland dhexmaraya oo ay 14 kaliye ka dhiman tahay ayaa keeni karaya dhaawacyo siyaasadeed oo ay Soomaaliland ka soo waaqsan weydo